gabadhan nagla ah wiilkan wuxuu kula heshiiyey in ay ka oggolaato guur qarsoodi ah macnaha guur sir ah markii ay marka ka oggolaatay oo ay tiri waa aqbalay guurkaaga ayay ayeeyadeed u timid oo tiri ayeeyo ninkaasi guuru iga rabaa weliba guur qarsoodi ah ayeeyadii meeshay dhihi lahayd gabadheedii guur qarsoodi ah kuuma rabo تبر يعني تبان يسجل جرعة هاي جور قرصودي سري مجلة يصير نلول إيه الله يلهي فرصة وإنا تجشت كبعدي ولكي جبت أن درتيد وأهل كيسيو دن ولا دجالي ولا ليس كبح شيء هو يدي كلا عي كبعد محمد اسمه أي, عين. أي دي دي سبحان الله

waana mahadsantihiin dhammaan walaalau xiajanalkeyga meel wload joogtia garjey gamo furan kusoo dhawaada janalku waa janalkiina waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub intaa qisada u gudagelin haddii aadan soo daawanin vidiogii boqol kun ee sabskraybe xafladii aadka u quruxda badneed ee magaalada muqdisho la iigu dhigay ama aan ku samaystay linkiga qaybta commentiga ku qabanayaa soo daawo wixii aragtidaada ahna ila soo wadaad waana mahadsantihiin maalinkii shal ahaana maadaama aan soo muuqanin aada waxaa ugu mahadcelinayaa dadka waaye aragga ah ee fahmi karo qofku markay hooyo tahay mas-uuliyad badan saaran tahay

idla soo wadaagaayo qisada maanta miyska noo saaran bismillah waa qisadii muddo kadib qiso carab ah oo aan idinla soo wadaagaayo qisadan waa qiso rucdi xoogaa cabsi ay ku jirto waa qiso aan rabo balqeybta kometiga inaa igu soo qortid haddii adiga gabadhaan aan qisadeeda kula wadaagayo booskeeda lacala ilaahay ma qoray haddaa ku jiri lahayd ivan adiga gabadhan waxa ay ku dhaqantay iyo inay wiilkan jarjaraan oo bac lagu shubo oo la geeyo meel duur ah yan meydkiisa lagu tuuro saasoo kale ma suubin lahayd qof maalinkaa la aqalgelaysid uu isleeya allah gabadhan walaahi bilaahi dhammaystiran oo kaala arg oo ni ani qof aroos ah farxadda uu maalinkaassoo dareemayo taariikhdaas muu dhigi lahayd qaybta komentiga aan kaa rajeynaya inay ugula soo wadaagtid qisadan horta waxay ka dhacday wadanka kuweit qofet iga aaiqybamiskasoo muujinaawxay ku dhacday gabar lagu magacaabo njjl waa gabar toban iyo sideed jir toban iyo sagaal jir ah waa gabar samaysay arin aad iyo aad u cabsi badan najl waxay ahayd gabar hooyadeedna ay dhimatay aabaheedna uu dhintay waxaa soo koriyey ayeeyadeed aabbaheed uu dhalay waxaa dhacday oo qisadeeda ee ka bilaabatay horta waxay ahayd gabar ayeeyadeed ay wax bartay ilaa iyo heer jaamacadeedna ka baxday aqoon yahanad ah markay jaamacadi mnmya jaamacad dhiganaysa sorikamay bixin jaamcad dhiganaysa dugsi sare ka baxday jaamacaday dhiganaysa waxaa dhacday yoomu min al ayaam ama maalin maalmaha ka mid ah waa halka sheekadeeda ama qisadeeda ay kaaabayeeyadeed korinaysay oo wliba ayeeyadalacsiiso macnaa suurayso aad uga taxadarto nafsadeeda yani ilmo kale aanan haysanin wiilkeedii dhintay gabadhaan uga dhintay ad jeclay adyymrwaaytirnajlia aayjinkga gdawanraa meelkuu wadotyeyo waxay aadeen meel oo qalabka korontao mbb bareyska amaqeybiadaaabkaagabadhaan markaa sababta meeshaas loogu socdo ma oga markay meeshii tageen ayaa waxaa meeshii ku qaabilay wiil logu magacaabo maxamed maxamed waa wiil labaatan iyo shan jir ah wiilkii meeshuu ka shaqeynayay oo maxali wuuu aaa a n meel wuxuu lahaa waxyaabaha qalabka korantooyinka dhan ay ku shaqeeyaan ee yaaliin marna lagu gado marna lagu sameeyo ayeeyadii markay gabadhii meeshii u waday oo meeshii maxamed ay kula kulmeen ayaa waxaa dhacday maxamed markii uu qalabkii ka haleysnaa u sameynayay inuu yihaahdo

wiilkaan marka indhihiisadhaan waay u maan yihiin gabadha waxaanu hadale waxaa ka keenaayo waa nin gabar ka helay laakin waa qabar moog adigu dudii lacagti ay soo bixisay abaliyogabadhs gygmeehi la iska helelay ayy soo beegurgabygabdajltihayegabadhydilalaoo anneaadhaaa ayada laftirkeeda damaca dhankeeduuka gala maaaayural ana maraa tiri wiilka maxamed ah soo qurux badanyaha sooma arag maxali weyn ama meel weyn oowuu haystaa ganacsi ah oodhinacnrotga suubiyodnalagu beeciyoalagu iibiyo ala gabadhaydiye waa nin aqoon leh waa nin maxaaladaha i sheeg shaqaysanaayo waa nin qurxoon waa nin abaatan san jir amaane ugasho gabadhi daymoleeba kasoo hartabahaye waxay tiri adiga maadaama guur aa gaarta gabadhaydiye walaahi fursadaa ku soo martayo waa inaa ka faaiideysatid waa inaa hadii wiilkaas aad yani fursad ku heshid waa inaadan beerdaraynin dee hadda kadib gabar la qabo waaa noqon meel deganoo ilmo dhasho mustaqbal suubsato gabadhi waa yaabanta adiganamaka hesheay tiri maraat aabntadansaas u hadlays ayay subbal <muchas> ee tiri tartiib ayey tiri isla markaa shalleeb <muchas> ninkaa soo arkee gabadhaan <muchas> damceeda way qarsane way xishoone sida gabarh walba ay suubiso den waxaa dhacday wiilkii ilaan gabadhii wuuba ka helaba wuxuu bilaabay inuu iridooda fadhiisto oo istaago oo gabadhii nejle aheyd uu fursad ku gaado gabadhaan <muchas> subxiyo jaamicad aadaa baabuurkaala araguu wataa shaqaday dhinba dad shaqaalaha <muchas> inta loo dhiibtay aaba gabadhaan la gaadaaho waqtigii dhan la galaa مر والبو وجري جهر إما هذا وحو أركا جبدي أو كان عد عادي سمان المال ما كمد أه وحو يصير الله إله ما أنت فرصة دان إن إسكبر دريس دماغه وان فرصة إنه بيردر عق <applause> سوامرت جبدي يقول بسن أو إن دران در يقول <applause> بسن أو جامعة وسعته أرك مركز سوميشي كسلامني مجرني ها سوهب المتيد سو محمد متيد ويلكي كران تذا سو متيد ها برشون عكسنا أول بالصور نوالي سيقاني سفي عنا كو جرناوا ويلكي وحنا وسو بناء عتها هي إيه رأيك أمسى وأركت هذا جامعة دكو جيو جاريان وتعي حقا معي سوحي ترمية جامعة دا إذا أنا هذا هذا أنا هذا مركز العلي عل لما لهن أنا جعل أنا جامعة دكو جاري أوكي ترى جاري يكون هذا أو محمد بلا بابا إنه قبل المركز تجا جي فرصة هل كي وحكى بلاود <متحدث> الدمع وحكى بلاود إن الشيء كيستو كبعدي محمد مدك <متحدث> دب <متحدث> أما بريك دب وح نجلا أصابن لكتي إن يحرير سمايان أوكي تري <applause> أي يدي دو إمات أي يدي وي كالباد بادا تاي ما حا إتري ما محمد أفاك وصابان لكتا إنا حرير لسما يسيد ما إتري مركاسي وحي إتري أي يو سيح عمالي إتري أدي

oktir waa nin kuu qalmaa waa nin kaala araga ah waa nin aala naci karin oti najla iyo maxamed waxay xiriir lahaadaanba maxamed maanin maalmaha ka mid ah najla wuxuu u soo bandhigtay guur wuu yii nlwaxaan rabaa aba inaan ku guursado maadaama ana adiga aa isfahnay oytiri maanaaadiidi karaa waa iskutootoosantao nin kaala aragaatee markaasuu yiri laakiin guurka aan ku guursanaayo

ma rabo marka guur oo waxaan gelaynaa oo yani aan kugu ilaashanayo intaa isku diyaarinaayo camal asaami a aa kasoo fakraayga byalasoo ayaeed u sheegaysa guur qarsoodi ah ila la gelaayo allaa hebgashagabadhii aan fariira kasoo haray ya macaafimaad qabtaa mise waxbaa ka qaldan waxay <muchay> tiri gabadhaydiyay soo dhowow maalinkaa fursadda ka faa'iidaysan laheen waa maalinkii adduunkano ugu farxadda b badneed waayo ma guuruu kuu soo bandhigta aqbal haye soo dhowow waytiri sir aan intaasoo sano ku dhowaad labaatan sano adigu toban intaas jirtid gabadhaan labaatan sano ay ku dhowdeen sinaan kaa qarinaayaan kuu sheegaa haye ma garanaysaa miin waaye maamed yanmaxadmm markaasy tiri may waxaan ka saa wiilkii meeshii korontada oo a xiriirka inaan la yeesho besntaa rojtay tiri aabaha otawuudhintay adigoo sabi ah haaye waxay tiri maxamed markaan ku dhahay sukaanso guuran u gaarsiher guurkaa dalbada gaarsiiy ma waxay kulatah tiri aqligaa ka shaqaysiiye inay guur leetahay saanaa u qurux badan tahay gabar dhammaystiran oo wax walbay u dhammaystiran yihiinaa tahay waxay, tir jir, e waxay wai, ouy, hai, wai, tiri gabadheydiye ma adaaba guur weyneysid dee da'na tobaniyo sagaal jirsi toban iyo sideed jiraa u taha quruxna ilaahaaba kuu dhalshoo saasaa u egtaa ee aniga qudadeyda waxa waaye maxamed qofka u yaha maanta inaa ogaatid iyo sirtaan kaa qarinaay hay yaytirmaadmaamd wayetii aabbahaa maanta iilka yacnii qabriga ku jiree naga hooseeya aabbihiis ayaa dilay adiga aabbaha haaye hooyadaana waxay u dhimatay aabbahaa markii la dilay naxdintii ay ka naxday ee u dhimatey marka fursaddaan aabbaha wiil muusan dhalin oo adiga keliyuu ku dhalay hooyadaana waaba ka daba dhimatay hooyo ama ayeeyo maanta waa maalinka noo aari laheed waa fursad dahabiya إيه محمد وين الكو او أنوقة أرتيد يعني وين أنوقة أرتيد تيركو مشي جن وين أنوقة أرتيد هي الشيء كيف تير هذانا وحاقو تير أنت أتكتب وانا أقبله جور كاجا لكن جورجا أدلهين وين لها هكسرت النمبر ون وين الذهبنا يي بيستد الذهب السيست كم أروح بدن جورجاس إيجي سو بيست جور كنا سيرها إسك هذا أوكي

dahabna waa inaa ii iibsid hal qolna aya xaaga waa inaa ii dhigtid rlaakin gabdhahan buuqoodanaga bixdad aroosaan noqonna o guurkaaganogle wiilkii waa iska badbad gabar qurux badan aqoon yahanad ah wax walba u dhamaystiran yihiin oo guur siriya ka ogolaato xoolo badan ka rabin ok hooyadiisu u tagaoy soo dhwaawu da a yoaaaagurigka saartid sabab doda indhaa kasoo haray calhaan gabaraan guursa rabaa waa jeclahay markaasay tiri war ma waalantahay war adigaa gabaha gabdhahan wiilka keliya ee la dhashay oo maanta ilaalilaaayo xafidi laaaadiga ayaenta inaa tiraa haddaa guri ka baxsanaa sidee wax u jiraan wiilkaygiyo maxaa kaa qaldan oaan gabadhaas waa jeclahay indheheyganka jeclahay laaanted ma noolaa karirgabtiaaa a محمد يا أدردي اسمه ذي حيسلك مركو قبلي يقول <applause> جي أنت كعيري أو مد والبدلي حق وقص عري أي أدردي تقولي ود أدن أدردي سوام محمد يا أدردي ما ذي حيسك شتين ورمحاق وعلي ورالمهان حولي أبون الله هيو كشقي ما ذي جا قولي كسرتني وأقول سنة أنا جم سنة أسود تاجنا أنا قبل أن شاء الله هاي هلا اللي بلايا وضتي أدوك مركي دم بقبلي سيدي مركي يقولي لو قص عري دقي محمد الشيء وحيه حالي سي

hantidio faraq ugushug dahab iyo adunya kusoo galata q macquulna guriga waa looga haby y mrsoo eegaatiri maalinka aniga iyo adigu aasmrsaoondyhowlihiioo dhan waa soo dhameeye gabdhihii guriga waa laga saaray duqda hantidi ay haysata waa lagu soo wareejiye dahabna waa la ii iibiye qolna waa la ihibeeye duqdii alalas farxaad

waay tiriintaadiku mehrina kabacdi soo dhowoway tiri intaasheeyaasi in iy wlaga sii fakara dadkmehri laaa alwiilkgidigo alu heli karaa alawlbawaa ogaa wanaagaaga maalinkii aa meesha korontada ku kulanaan ku fahmayna wiil wanaagsan wanaa tahay in badan gabadhayda negla iga kaa sheekaysay wanaagaaga waa isoo gaaray soo dhowo wiilki farxad waba kala badbata do aa gabadhay soo koreysa guur qarsoodiaurabo meeshuna ay ku wey tahay

markay hubsatay maxamed <muchemad> inuu sidii meed balaq u dhahay oo hurdo galay oo daroogeysmay oo wixii ay siisay ooba qalaf ku yiri usan dhiman intay ceeji qabatay ay gilgishay ay seay u dili kartay u dishay ee ceejadii ka foqo weysa gabadhinag leaheed aan fariiraa ka soo horciyeyo kow aan ka siinaynaa hay tir gabadheydiyey waanta waa fursadii aan keliya ku carso lahay

maxamed ma iska celi karo meeshaana undha untaagaa meed camal uu yahay kabaxdii maxay samaysaa isleedah subxaana kayaacadiim intay mishaar soo qaadatay ay jarjarta amnnnnus kadhigtay ay jawaan ku shubtay gabadhii naxdin iyoanfariira kasoo hara laakin waay tirigatagayaa aabbaha aaladin waa markaa arsalaa hadda leeba nafisaayey gabadhii iyo ayadii ha qaadaan meydkii oo dhowr bacood ku jira sidii in maxaa la dhaha isheek dukaan laga soo adeegtae meel duur ah ha ku soo tuuraan ka bacdi maxamed ha la waayo ciddiisii ha raadiyaan meel kasta ha laga raadiyo shurdadii ama booliskii ha loo balaqo booliskii hooyada ha u imaadaan

intaas dhowr iyo toban sano maysan is arag duqda ka bacdi qaryay meesha ahayd ama meel tuule ah oo yare waa la is wada yaqaanaa waa meel koobane waa lasweydiiyy wraee negleyaa la dhahaa dadkii aaba waxay dhaheenba gabarh nagnal uhuu la si socday aqiiran dadkii aa waxay sheegeen negle inay tahay maxamed aabihiis ninkuu dilay gabadheeda labaatan sano mar xilli ku dhow shurdadii neglaha u imaadaan a nagle haye ha la dhaho maxamed ma garanaysa alixumadeedaktiamayarario dha atuulado dhaagakasaanglnmaameirrd maymagaranayo dhablasdha sheegto ha tiraado ayeyadaa ka dambeyday aniga aniga ma dililahayn xiriir walalaa wa aa sguursa ayayada halasoo qabto maaaditir waagu suubsiin

waxaa <muchaa>, yani ay gashay xabsi oo yani mu'abbad ah yani aanan weligiisba laga soo noqonin gabadha laakiin labaatan iyo shan sano xayba dhaantaada aa lagu xukumay duqdii labo sano markay kusii jirtay kabacdiba waa ay dhimatay nagla labaatan iyo shan sano kadibay xabsigii ka soo baxday qisadeedana ay ka sheekaysay saasna waxay ku noqotay qof beeshay rabto mari karto maadaama xabsigii ay soo dhammaysatay siday kula tahay qisada negleh haddii aada waddadeedaoo kale taagnaa laheed ama yani sheekada ku dhacday oo kale aabaheed inay labaatan sano ka hor nin ayada guurso raba uu dilay ma dili laheed waxay aragtidaada ah sidee u aragtaa qisadan qisooyin middaan mid ka daran gabar la dhigaayo meel masaajid ah oo labaatan iyo dhowr sano kadib yani qisadeedu isku beddelaysa subxaan allah wax kale qiso cajiib ah oo aan raba inaan noloshiina wax badan uga bedelo duruuftu markay ku qabato marka meel adigoo sabiya haddii lagaaga tago noloshiisay isku bedeleyso adigoolaga aabmantnimci ku jirtid amruyaujirtinaka fekraysa sidee noolaa kartaa qisadaasa noogu xigi doonto qisadaadan carabta ah sidaa u aragtid qaybta komintiga igula soo wadaag qisooyinkan iyo qisooyin ka daranna waa idinla soo wadaagi doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu